عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتين أصحاب سقناسيقة ملك استاذ الدوكة كتشوكتان وحان هالكن نكسو بندقة يا مشروع عجيبة وكساب سن بيرشادة موسكا وكاكوبن كونتن هكتر أولولا قف كستو مستقبل كو يعني نيادة كو هايي إنو بيرتو كسوقات كونتن كن أو جيدو عمباء بقول كن أو جيدو سيتونة انتاسو بقولو كن أو موسى هذه قدرة البرنشري مشروع اللايف بنربا إنا هالكل يدكون صوب بندقو قاب كده ما القشن الله هيدين سيدا تركي قال لوجس يبسن لها قيميس ينتو يهاي سيدا عجيب كي وحصوصار كمشروع عن لوقا بيجي أي ربا إنا مقال كا أتكلم حوض دعوة ثانية ده أنشرح إنه مقال كان وحين كنت سيدونا قيبها كل الدون أي مشروع عليك كوبين يهاي هالنقطة قيبتي سوراب كا qaybti sanafaqaynta qaybti sadirta kala duwan ee iska dhexmireeyayna saddexda geedka qaybti sa controlka hawada iyo cimiladiisa waa mashruuc greenhouse waa content hektar oo dhulabal ka war dad badan waxay nagu jiray warshada ku haysta Muqdisho Hargeysa iyo gobollo badan oo kala duwan oo sharaab ka soo saara dadkaasi waxay u baahan yihiin qudaar qudaartaasna waxay ku soo saari karaan mashruuc noocan oo kala ah oo hadhowto warshadooda ay qudaarta u isticmaali karaan marka qofkii rabo inuu hirgeliyo wuxuu naga soo xiriiri karaa emailka shaashadda ku qoran ee suuqa turkiga @gmail.com kaas ayuu naga soo xiriiri karaa ee hadoo kale walaalayaal waxaan rabaa inay ku baraarujiyo greenhouse-yada yaryar ee yaanyada tamaandhada ee bartiiqa ee berberooniga waxyaalaha ee qiyaarka cucumber-ka lagu beeri jiray ee cabirada kooban aha dadku ay mirmidii laba yibsan jiray inaan isagana aan u hayno oo mashruucan marka daawataan muqaalka ku xiga uu noqon doono turkiga uu yahay hadda adduunka meesho ugu yacni macquulsan ee ka teeda laga soo gadan karo marka taana waxaan jeclaan lahaa inaad la socotaan daawashadiisa muqaalka ku xiga greenhouse-yada yaryarana isagana waan ka haynaa turkiga oo idin soo gudbin doona haddana waxaan idin soo gudbinayaa muqaalkii mashruuca ku saabsanaa oo faahfaahsan ee wadanka Turkiga ay ka soo gudbinayno iyo beeriisa kala duwan ee waa sida iyo daawasho waxaan waraxsanahay barakaatii ee maanta waxaan soo booqanay mid ka mid ah mashaariicda ugu casrisan technology ahaan wadanka Turkiga oo lagu hirgeliyay muddo 5 bilood oo kaliya mashruucan aad arkaysaan walaalayaal waxa ku beeran 1000 hektar oo dhul ah ayaa waxa laga beeray greenhouse muuska aad aragtaan ama moos hadda sa intaqaanid oo lagu soo saaray keliya 5 bilood waxaa la rajaynayaa sanadkan gudihiisa in laga goosto moos gaaraya 300 oo kun in laga goosto waxa arrinkaa keenayna waa technology-ga casriga laga shaqeeyay hadii hadda soo galo waxaan waa nafaqooyin kala duwan oo degdeg ku soo saaraya muusaska kala duwan aad aragtaan waa tubooyinkan ayaa lagu qasayaa oo dhammaan tuunbooyinkan waxay u gudbinayaan inay u gudbiyaan dhirta aad arkaysaanin boqolaalka kuna ee meesha ku beeran waxaa sidoo kale meesha ku dhex yaalla qaabkan casriga technology-ga shirkadan wada shaqeyno ay u hirgeliso filtaradii oo automatic ah oo tuunbooyinkii biyaha tifiqda qaybinaya amase dhibicda ahaa siinaya biyo nadiifa oo macdantii iyo wax kasta u dheelitiran tahay oo aan boor wadan oo aan dhoobo wadan oo tuunba isxidha ayna ku jirin waxaasoo dhan waxaa filter garaynaya greenhouse-ka ugu yar iyo ugu weyn labada uu isticmaali karaa inta haday ka nimaadno waxaad arkaysaan meesha cimiladeeda korka baasha yare waraabista ah ee drip irrigation-kaasa ka waraabisa korka oo cimiladeeda ka qaboojisa dhulkana sidoo kale dhulka hoostiisa iyo geedka jiridiisa tuunbooyin ayaa ku fadhiisan si aan arkayno taas oo cimilada markaa beerta gudaheeda hadba banaanka cimilada ay marayaan ka dhigtay mid la jaanqaada sidoo kale waxaan arkaynaa in meeshan ay ka beeran yihiin ay ku yaallaan marawaxado oo cimilada markaa loo baahan yahay moos u baahan yahay dhirta geedku qaboojinaya oo hadda waxaa ku baxaysa marawaxad oo technology loo dejiyey laakiin koonaheeda ilaa geeska ugu dambeeya waxaa ku yaala
irrigation caadi ah oo hoosta ka rushaynaya kii biyaha siinayay kii dhulka gudihiisa ku yaallay kuwa hawada nuugaya oo derbiga ku dhegsan ayaa jira. Mashruucan xaqiiqatan mashruucyo badan baa laga dhigi karaa, cambihii baa laga dhigi karaa, saytuunkii baa laga dhigi karaa, warshad ayaa samayn kartaa. Gebigiisuba se noo sheegeen shirkadan aan hadda greenhouse-ka ka wada shaqayno oo ah shirkadaha ugu casrisan waddanka Turkiga oo caalamka dalal badan oo Uzbekistan ay ka mid tahay, Aasiya ilaa Bariga Dhexe ka hirgeliyey mashaariicdan. $2 million wax ka yar ayaa mashruucan oo dhan lagu hirgeliyey. Intaa arkisaa sanadkan keliya ayuu kasoo saaraya 300,000 oo moosa soo saaraya. Marka walaalayaal, insha allah waxaynu gudagali doonaa birihii iyo warshadii iyo meesha wixii lagu diyaarinayana waan tegi doonaa. Mashaariicda greenhouse-ka iyo wax soo saarku adduunku waa dalka dalalka ugu badan uu ka mid yahay, yaanyada ugu badan caalamka soo saara. Hadda mooska ayuu sii gudbaya, waxyaala badan ayuu sii gudbaya inuu caalamka ugu bato. Adduunka wax soo saarka iyo cuntada iyo la dagaalanka gaajada ayaa in badan ka socda. Saad aragteen nimba intuu tacabkiisa ka soo saaro ayaa dalkiisa barwaaqo ka gaadhaa. Insha allah cidda u baahan mashruucan oo kale in u hirgeliso $2 million waa lacag aad u yar. Waxaan u haynaa shirkadda greenhouse aan wada shaqayno inay u hirgelin doonto ilaa ay uga hirgelin doonto waddankii iyo meel kastoo ka baxsan aad joogtidba. Mashaariicdan oo kale waa lagaga hirgelin karaa, ama muus ku soo saar, ama cambe ku soo saar, ama liin ku soo saar, ama orange iyo mac, waxa allaale waxaad jeceshahay waa lagugu beeraya, ama yaanyo. Marka walaalayaal, bal meesha eega ilaa dhammaadkeeda ilaa bilowgeeda waxaa waxaas oo dhan lagu dhammaystiray wax 2 bilood ka yar. Dhirta aad arkaysaa dharka intaa leeg waa nafaqooyin la siiyey, waa fertilizer kala duwan oo la siiyey, waa dhammaadkii way dhashay. Waxaa soo kartaan miyaana dhirtani haddii intaasoo nafaqaa la siiyey miyaanay gaboobi karin? Intaasoo geed ayaa ka dhinac baxaya, kan marka laga gurto mid kalaa kasoo dhinac baxaya, kan marka laga gurto mid kalaa kasii dhinaca baxaya, iyo waa 5 geed oo isku dahaadhan weeye. Saad ka aragtaan korkaas way isfuraysaa, way isxidhaysaa, dabayshiiba hadday soo dhacdo way xili kartaa, jabmasla siinaysaa. Haddii dabay loo baahan yahay waa la furi karaa. Dhirtii oo kale ma dhacayso, duntii baa ku xidhan, waad aragtaan. Dee meel kasta korontadeedii iyo technologigeedii ayaa nidaaminaysa. Dadka ganacsatada ah ee waddankeena wax soo saarka raba inay ka shaqeeyaan ma aha in sidii hore lagu socdo. Adduunka tumbooyinkaasa hoosta la marinayaa, adduunka technology ayuu gudbay. Bal intaasoo 100,000 oo muus oo hal mar lagu soo saarayo 5 bilood 9 bilood wax ka yar lagu guranayo, waxaan filayaa oo qiimaha intaa yare leeg lagu soo saarayo Afrika oo dhan bayn geyn karnaa khudaarteenna, Bariga Dhexe ayan geyn karnaa. Marka insha allah walaalayaal, waxaan baahanahay inaan mashaariicdan ka faa'iidaysano. Waa barnaamijkii iyo booqashadii aan ku booqanay shirkadda suuqa Turkiga, beeraha greenhouse-ka ee dalkan Turkiga aan ku booqanay, kuwooda ugu casrisan oo high-tech greenhouse farm ah. Insha allah cidda u baahan mashaariicdan oo kale ee in lala hirgeliyo waan idinku keenaynaa waddankii. Ayu nooc khudaar kasta, wax kasta waa laidinla hirgelinayaa, qalabkana waa laidin soo rarayaa. Mashruucanna si dhaqso ayaa lagugu hirgelinayaa muddo 2 bilood aan sannado iyo xabad kala qaadan. Dad engineer oo professional ayaa ka shaqeeya. Waad aragtaan muuskiisu isu haysto dabiyo dacal, waxaas ayaa dhowa la wada bacaynaya, waa la bakajgareynaya. Injineeradii waad arkaysaa markaa ka socda iyo marka waa adiga iyo maalgashigaada iyo udheerleyn ku dhisnaa maalin kasta guryan $2 million ku dhisnaa mashaariicdana dadkeena u samayno oo khudaartooda iyo wax soo saarkooda aynu hirgelino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.